إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. walaalyaal kusoo dhawaada tafsiirkii qur-aanka waxaan ka bilaabaynaa aayadda 113 ee suuratu Ali Imran. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala laysu ma ahan sawa qaar isku mid ah, yacnihi laysa hum sawa bay ka dhigan tahay. ahlu kitaabku isku mid maaha, laanna dadka qaar waa muuminiin ilaahay caabuda, dadka qaarna waa mushrikiin gaalo ilaahay ka gaaloobay. marka dadku isku mid maaha. laysu ma eka sawa maartay labada daraf ay laysa hum iyagu may ahaanin sawa qaar isku mid ah. min ahli lkitaabi dadka ahlulkitaabka waxaa ka mid ah ummatun baa ka mid ah qaa'imatun ilaahay yacnihii isu taagtay oo tukanaysa oo ilaahay u khushuucsan, yatluuna iyagoo akhriyaya aayaati illaahi aayaadkiisii aanaa alleyli saacaad ka mida habeenkii walxaal hum iyagu yasjuduuna ay sujuudsan yihiin. yuuminuuna waxay rumaynayaan qolada ahlulkitaabka ee wanaagsani billaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhiro. waya'muruuna waxay amrayaan dadka bilmacruufi wanaaga, wayanhawna waxay ka reebayaan cani ilmunkari xumaanta. wayusaaricuuna waxay u degdegayaan fi lkhayraat khayraadka inay la yimaadaan. wa ulaa'ika kuwaas oo ahlulkitaabkii oo ilaahay diintiisa ku toosani min asaalixiin waxay ka mid yihiin dadka saalixiinta ah. marka halkan waxaa lagu kala saaraya haddii ahlulkitaabka kuwii xaqa diiday la soo caayay, kuwa muuminiinta ilaahay wuu ammaano. waxaa la yidhi laysa hum ayay ka dhigantay, ay laysu marka lagu leeyahay damiir maxaan ku dhahdaa jamaaco ah baa laysada maaragtay mutasil ku ah. may ahaanin iyagu sawa qaar isku mid ah. min ahlilkitaabi waxaa ka mid ah ahlulkitaabkii umma ilaahay waa caadil, qofna kama qariyo xaqiisa iyo wanaagiisa. waxaa ka mid ah ummad oo qaa'imatun taagan oo salaadii iyo cibaadadii iyo daacada alleh u qumtay oo u taagan. ummadoo yatluuna akhriyaya aayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa aanaa alleyli saacad ka mida habeenkii walxaal hum yasjuduun salaatuleylkii tukanaya. yuuminuuna waxay rumaynayaan billaahi iyo walyowmi alaakhirati maalinta aakhiro ayay rumaynayaan. waya'muruuna waxay amrayaan dadka bilmacruufi wanaaga, wayanhawna waxay ka reebayaan can ilmunkari xumaantada ayay ka reebayaan. wayusaaricuuna waxay u degdegayaan fi lkhayraati khayraadki iyo dacwadii. wa ulaa iyo cibaadadii wa ulaa'ika kuwaas iyagunbaa ah min asaalixiin kuwa saalixiinta. ilahay wuxu uhi wamaa yafcaluun wixii ay sameeyaanoo min khayrin khayr ah ahlu kitaabka iyo cid kastoo muuminiini wixii ay khayr ay sameeyaan falan yukfaruu maartay laga qarin maayo hu khayrkaa ay sameeyeen, ilaah ka qarin maayo ee waa la siinaya oo waa lagu abaalinaya. sheergareeya walaal ilaahay idin barakeeyo. falan yukfaruuhu laga qarin maayo. wallaahu ilaahayna caliimun waa ilaah ku cilmile bilmuttaqiina kuwa alla ka cabsada. ina aladiina kuwii baa layidhi kafaruu gaaloobay lan tuqniya deeqi maysa canhum xaggooda amwaaluhum maalkoodu waxba ka tari maayo, walaa awlaaduhum ubadkooduna waxba ka tari maayaan min allahi ilaahay xaggiisa shay-a. wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta asxaabteedii weeye, hum iyagu fiihaa naarta gudaheeday khaaliduuna ku waaraya. nacuudu billahi min dalik. ina aladiina kuwii baa layidhi ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lan tuqniya waxba ka tari mayso canhum xaggooda amwaaluhum maalkoodiiyo walaa awlaaduhum
awlaadoodu toona min allahi ilaahay xaggiisa shay a waxba ka tari mayso wa ulaa'ika kuwaasi baa la yidhi asxaabu nnaari naarta asxaabteedii weeye hum iyagu fiiha naartaas bay khaaliduuna ku waarayaan mathalu maa yunfiquuna baa la yidhi mathalka waxa yacnii uu dhigmo maa wixii yunfiquuna ay bixinayaan fii haadihi tan alxayaati noloshan addunyaa dhow waxay bixinayaan wuxuun buu la mid yahay ka mathali riixin dabayl oo kale weeye fiihaa dabayshaa gudaheeda waxaa ku sugan sirun haamaday baa ku sugan haamaday qabow ah ama kulayl ah oo leefaya asaabat haamadayga oo asaabad asiibtay oo ku dhacday xarha qowmin qowm beertood bay ku dhacday dalamuu dulmiyey anfusahum naftooda dulmiyey fa ahlakat way halaagtay hu xarsigii iyo beerihii ay beerteen iyo jannooyinkoodii bay halaagtay oo camalkoodii saas iyo waxay bixiyaan la mid noqonaya wamaa dalamahum allahu ilaahay ma dulmiyin walaakin lagu noqoya anfusahum naftoodii ayay maaratay yadlimuuna dulmiyeen gaaladu waa idinka arkay xoolay bixinayaan oo waxay samaynayaan maxaan ku dhahdaa waxyaabaha aafaadka adduunka ka dhacaya ayay qaar badan dadka uga gargaarayaan waxaa ajar ma ka helayaan baa la ysku hayaa wax ajar ah ma ku leeyihin ayaa la ysku hayaa jawaabtu waxa weeyaan wax ajara haba yaraatee kumale buu ilahay yidhi subxaana wa tacaala wax ajara oo nimankaasi ay leeyihiin ma jirta baa la yidhi maxaa yeelay ilaahay wuxuu yidhi mathalu maa yunfiquuna waxay bixinayaan gaaladu iyo munaafiqiintu fii hadihi alxayaati dunya adduunyadan ka mathali riixin waxay ka dhigantay dabayl oo fiihaa ay ku sugan tahay sirun haamaday waxa weeyaan beeraha cuna haamadaygaas sirkaas wuxuu noqon karaa ama qabow beerta mar qura leefaya ama kulayl asaabat haamadayga oo asiibay oo ku dhacay xarha qowmin qoom beertood ku dhacay qoomka oo dalamuu dulmiyey anfusahum naftoodii dembaabay oo fa ahlakad ay halaagtay hu xarhigii iyo beertii ay beerteen iyo wixii maxsuul ay sugayeen haamaday leefay ayuu ilaahay camalkooda ka dhigayaa maalinta qiyaame iyo adduunkaba kuwa gaaloobay ilaahay ka aqbali maayo wamaa dalamahum allah ilaahay ma dulmiyey la walaakin anfusahum lagu noqoyo iyaga naftooda dulmiyeyoo waxa weeyaan qof gaal ah ilaahay camalkiisa ma aqbalo ilahay wuxuu uhi subxaanahu watacaala yaa ayuha aladiina baa layidhi yaa ayuha aladiina war kuwa iimaanka laga helayo halkan muuminiintii baa laga hadlaya yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka laga helayo baa layidhi laa tattakhiduu ha ka yeelanina allahu akbar laa tattakhiduu ha ka yeelanina biطaanatan ha ka yeelanina saaxiibo hoosaad ha ka yeelanina biطaanatan ha ka yeelanina saaxiibo hoosaad min duunikum idinka sokadin oo dadka gaalada ah inay muuminiintu siday maanta dhacaysa u tartamaan oo gaaladii ay qaar la saftaan muuminiintiina gaaladii intay u isticmaalaan colaadiyaan lama ogola yaa ayuha aladiina aamanuu wuxuu aynu ku jabnay wax ilaahay hore inooga digay yaa ayuha aladiina aamanuu war kuwa iimaanka laga helayo laa tattakhiduu ha yeelanina biطaanatan saaxiiba hoosaad min duunikum idinka sokadin ilay muuminiintaa saaxiiba ah oo sirtoodu ay su furantahay gaalada qoloba qolada kale yay u adeegsan oo sirta muuminiinta aanay siin laa ya'luunakum baa layidhi idinkala dambayn maayaan khabaalan inay idin hoojiyaan markay sirtiina helaan markiiba waxa weyaan maarata waxay u isticmaalayaan in ay idin hoojiyaan laa ya'luunakum idinkala dambayn maayaan khabaalan hoog wawaduu waxay jeclaadeen baa layidhi nimanku maa canitum wixii maaragtay yacnihii aad ku halaagsami lahaydeen wawaduu waxay jeclaadeen maa canitum dhibkiina ayay jeclaadeen waxay jecel yihiin baa layidhi nimanka gaaladii maa canitum waxay maaragtay jecel yihiin dhibkiina iyo inaad dhibaata idin gaadho khadbadat اlbagdaa war nimanka waxaa la yidhi khadbadat xaqiiqe ah khadbadat اlbagdaa cadhadoodii waxay ka muuqatay min afwaahihim afkooda ayay ka muuqatay miyaanaynaan arkin maanta joornaalada iyo tviyada iyo maxaa la dhaha saxaafadda reer galbeedku iyo maaragtay shuuciyiinta iyo buudhisamku muslimiinta siday u weerarayaan miyaad arkaynin wallahi waa dhab weeye khadbadat اlbagdaa cadhadii waxay ka muuqatay min afwaahihim afkooday ka muuqatay wamaa tukfii suduuruhum waxay qarinaysa laabtoodu baa akbaru ka weyn qad bayanaa waanu idin caddaynay buu ilahi yihi lakum idinka alaayaati aayaadkii baanu idin caddaynay soomaad arag
in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna qaar caqli leh. allahu akbar. ilaahay wuxuu ihi haa antum waryaadhaheen hooyay idinku waxaad tihiin hee maaratay haa antum ulaa haa idinku antum waxaad tihiin kuwiina maaratay ulaa'i yuxibuunahum waxaad tihiin kuwa maaratay iyaga jecel baad tihiin haa antum idinku waxaad tihiin baa la yidhi. allahu akbar. bal u fiirsada walaalayaal ilaahay maaratay haa antum idinku waxaad tihiin ulaa'i kuwaas baad tihiin oo maxaynu samaynaynaa tuxibuuna waa jeceshihiin hum kuwa gaaloobay ee ilaahay ka fogaaday baad jeceshihiin walaa yuxibuunakum idinka idinma jecla. ilaahay baa xoogaal ah waayo gaaladu ilaa ilahay wuxu uhi walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tatabica milatahum. yahuud iyo nasaaro weligood iyo allahood raalli kaa noqon maayaan ilaa iyaga aada diintooda raacdo. qul ina huda allahi huwa alhuda. ilaahay hanuunkiisa ayuunbaa hanuuna. walaalayaal iska ilaaliya ma lama ogola gaalada inaynu ayaa waxyaabaha adduunka iyo ilbaxnimada iyo tacliinta inaynu ka wada faa'iidaysano cilaaqo ganacsi yeelano adduunka wada camiro iyaga u cadaalad samayno xaqa ugu yeedhno waa laynoo ogol yahay. laakiin gaalnimadooda iyo xumaanta iyo shaydaanka ay maxaan ku dhahdaa maaragtay diintooda iyo caqiidadooda ku dhisan tahay inaynu ka qaadano laynooma ogola walciyaadu billah. iska ilaali waxaa lagu diidan yahay iyo waxaan lagu diildanayn. waxaa la yidhi haa antum idinku waxaad tihiin baa la yidhi ulaa kuwaasaad tihiin tuxibuunaha waa jeceshihiin walaa yuxibuunakum idinma jecla. wa tu'minuuna bilkitaabi waxaad rumaynaysaan kitaabkii ilaahay kullihii dhammaantii. waidaa laquukum markay idinla kulmaan gaaladu markay idinla kulmaan qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waa rumaynay ilaahay baanu rumaynay bay odhanayaan. niman badan oo gaalaahi waxay ku leeyihiin diintu waa isku mid islaamku waa wanaagsan yahay ilaah quraa dadka wada abuurtay waa rumaynay. waidaa laquukum markay idinla kulmaan qaalu waxay odhanayaan aamanaa waa rumaynay. waidaa khalow marka ay iyagu gaar isla noqdaan caddu waxay qaniinayaan calaykum guudkiina alanaamila faraha ayay idin qaniinayaan. faraha anaamila farahay qaniinayaan min algaydi cadho daraaddeed nacuudu billah. qul waxaad ku tiraa nabiy llaahi maxamedow muutuu ku dhinta bikaydikum cadhadiina ku dhinta. xaqa waxba ma yeeli kartaan muuminiintana waxba kama yeeli kartaan. xataa muuminiinta hadday xaqa ku dilaan ilaahay baa janno siinaya subxaana wa tacaala. adduunkuna waa ayaamo soo ma waxaa la yidhi waidaa khalow markay iyagu gaar isku noqdaan nimankii lahaa waan idin rumaynay caduu way qaniini calaykum guudkiina alanaamila farahay qaniini min algaydi cadho daraaddeed. allahu akbar. qul waxaad tiraa muutuu ku dhinta bikaydikum cadhadiina ina allaha ilaahay caliimun ilaahay wuxuu xoogaal u yahay bidaati suduur waxa laabaha ku sugan ay ku qarinayaan ilaahay wuu ogyahay. in tamsaskum baa la yidhi haddii maalintii beder maalintii uxud hadday idin taabatay ma waxaad tidhahdaa taas maaratay taa maahe way soo socotaa taasi habeen dambe wayaane. halkan waxaad tidhahdaa in tamsaskum hadday idin taabato xasanatu wanaag haddaa guul heshaan tasuhum taasi way xumaynaysaa. mar allaale markay muslimiintu guul helaan iyo wanaag way ka xumaanayaan. miyaydaan arkaynin turkiga habeenkii inqilaabka ka dhacay yacni waxaa la rabay in laga takhaluso markii ilaahay guushii siiyeyna way ka wada xumaadeen. waxay maaratay isagii bay caayeen isagii bay maageen dadkii buu laynaya. nimankii maxaan ku dhahdaa dadkooda shacabkaa laayay diyaaradaha iyo taangiyada usoo kaxaystay markii lays yidhi maaratay yacni waxaad arkaysaa marka allahu akbar. in tamsaskum baa layidhi hadday idin taabato xasanatun wanaag tasuhum iyagu way ka xumaanayaan haddaa muslimiintii tihiin. wa in tusibkum hadday idin taabato sayi'atun xumaanta hadday idin taabato yafraxu way ku farxayaan biha xumaantii way ku farxayaan. wa in tasbiru waxaa la yidhi wa in tasbiru war haddii aad sabirtaan oo watataqu ilaahay aad ka cabsataan laa yadurukum idin dhibi maayo kayduhum dhagarkoodu shay-a. haddii ilaahay aad ka cabsataan oo sabirtaan kaydkoodu iyo dhagartoodu ilaahay baa idinka sarfinayo waxba idin yeeli maayo. ina allaha ilaahay bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan muxiid ilaahay baa koobay oo la socda. ilahay wuxuu yidhi wadkur xus nabiy llaahi maxamedow wadkur xus maaratay id wakti xus qadowta aad ka kalahday
min ahlika reerkaagii iyo caruurtaadii aad ka kalahday oo ka tagtay tubawi-u xaal aad maxaan ku dhahdaa dejinayso almu'miniina mu'miniinta aada dejinayso maqaacida liqitaalin goobihii dagaalka iyo aagga aad kala gelinayso. nebigu mujaahid buu ahaa sala allahu alay wasalam. markay gaaladu damcaan inay maaratay muslimiinta ay asal tiraan waxa weeyaan mu'miniinta ayuu jamcin jiray oo maaratay waa la difaaci jiray dhiigga muslimiinta iyo diintooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda iyo dhaqaalahooda iyo dumarkooda way maratay waxbay iska celin jireen. wadkur xusid waqti kadowta aad ka lahday min ahlika reerkaagii aad ka kalahday tubawi-u xaal aad dejin almu'miniina mu'miniinta maqaacida liqitaalin goobihii dagaalka. wallahu ilaahayna samiicun wuxuu ahaa ilaah ku maqlaya oo caliimun cilmi badan. id waqti xus hammad ay isku dayday daa'ifataani laba kooxood oo minkum mu'miniinta ka mid ay isku dayeen an tafshalaa inay fashilmaan oo goobtii dagaalka ka yaacaan. ilaahay baa sugay walciyaadu billah. laba reer oo maxaan ku dhahdaa dadkii ansaarta ahaa ayay ahaayeen, ilaahay baana sugay. allahu akbar. labadaa qolona waxay ahaayeen baa la yidhi, labada daa'ifo waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo naxnu maaratay banu xaarisa iyo banu salama ayay ahaayeen. banu xaarisa iyo banu salama belbelo ayaa la geliyey. nimankii munaafiqiintaha baana ka faa'idaystay waxaanay dabceen dagaalka inay ka saaraan. wadkur xus maaratay id waqti xus hammad ay isku dayday daa'ifataani laba kooxood oo minkum mu'miniinta ka mida an tafshalaa inay fashilmaan oo ay dagaalka dib uga laabtaan. wallahu ilaahay ayaa weliyuhumaa weligooda ahaa. qofka muuminka ilaahay sugaya soo ma aragtid, iyagu shaydaanku qalbigooda wuxuu ku tuuray inay fashilmaan oo dagaalka ka cararaan. laakiin maadaama ilaahay uu jecel yahay labadan qolo, ilaahay baa sugay. ilaahowna sug, ilaw anaan fashilman, ilaw anaan diinta ka tegin, ilaw anaan maaratay baadilka jeclaan, ilaw anaan xaqa nicin, ilaw dacfaan adduunka wala nagu daciifsadana sug. wallahu ilaahay baa weliyuhumaa ilaahay baa weligooda ahaa iyo gargaarahooda sugay. wa cala allahi ilaahay guudkiisun baa la yidhi falyatawakalin ha tala saartaan almu'minuuna mu'miniintu ilaahay keligii ha tala saartaan baa la yidhi. walaqad wallaahi nasarakum allahu ilaahay wuu idiin gargaaray bibadrin beder ilaahay wuu idiin gargaaray goobta beder. walxaal antum idinka oo adillatun yacnihii hooseeya oo maaratay laydin dullaystay oo tiro yar ah oo gaaladu aanay xoolo iyo xoog midna waxba iskaga kiintirinaynin baa ilaahay idiin gargaaray. ee fattaquu llaha alla ka cabsada lacalakum ilaah waxaa mudan tihiin tashkuruuna ilaahay inaa u mahadnaqdaan. ilahay wuxuui walaqad wallaahi nasarakum allahu ilahay wuu idin gargaaray. halkuu idinku gargaaray bibedrin beder waayo 313 bay ahaayeen, gaaladuna maaratay 1000 iyo wax la jiro bay ahaayeen. walxaal antum ayuu ilaahay idin gargaaray adillatun idinkoo dulli ah oo tiradiina laydinka badan yahay oo laydinka xoog badan yahay, laydinka xoolo badan yahay, laydinka farda badan yahay. wallahu maaratay fattaquu llaha alla ka cabsada baa layihi lacalakum waxaa mudan tihiin tashkuruuna inay ilaahay caabudaan oo u mahadnaqdaan. cibaadadana ilaahay baa maaratay gargaarkiisa lagu helaa. gargaar adduunya waa lagu helaa, mid aakhirana waa lagu helaa, jannana waa lagu helaa. ilaahay oo ku suga oo qalbigaaga iimaan ku suga na waa lagu helaa. allahu akbar. ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala hadda dhegeyso id waqti baa layidhi ayuu ilaahay idin sugay yani taquulu aada ku lahayd lilmu'miniina halkaa ku tacaluji fattaquu llaha lacalakum maarata walaqad nasarakum allahu ku tacaluji. ilaahay wuu idiin gargaaray id waqti taquulu aada lahayd ayuu ilaahay maxaan ku dhahdaa maaratay idiin gargaaray. id taquulu aada ku lahayd lilmu'miniina mu'miniinta aada ku lahayd alan yakfiyakum miyaanay idinku fillayn an yumidakum ilaahay inuu idin siiyo oo idin fidiyo rabbukum rabbigiin inuu madad idin siiyo ب3,000 3,000 oo gargaar ah. madadka gargaar baa la yidhahdaa oo min almalaa'ikati malaa'igta xaggeedii ka maaratay ka ahaatay oo munzaliina la soo dejiyey. ilahay wuxuu ihi id waqti miyaanu ilaahay beder idinku gargaarin taquulu aad ku lahayd lilmu'miniina mu'miniinta ilay malaa'igtii baa soo degtay alan yakfiyakum war miyaanay idinku filayn haddaa mu'miniintii tihiin an yumidakum ilaahay inuu idin siiyo madad iyo gargaar rabbukum rabbigiin inuu gargaar idin soo diro oo maxay ah ب3,000 3,000 oo min almalaa'ikati malaa'igtii oo munzaliina maaratay kuwa la soo dejiye. bala iska daa inaanay maaratay idinku filayne way nagu filan tahay. ilahay wuxuu ihi bala iska daa inaanay idinku filayn way idinku filan tahay in tasbiruu war haddaad sabirtaan
oo xaqa u adkaysataan oo guulguulka gaalada iyo maaragtay adduunyada ay maaragtay dhalaalkeeda iyo beenta ay maaragtay ka dhowrsataan oo macaasidooda ka sabirtaan oo xaqa ku sabirtaan oo xumaanta ka sabirtaan oo dhibka idinku hayaan aa ku sabirtaan oo watataquu ilaahay aa ka cabsataan waya'tuukum markaa oo waya'tuukum dheh ay markaa idin maaratay idin yimaadaan min fawrihim haada yacnihi min wajikum haada balaa iska daaye 3 kun waa laydin siiyey in tasbiruu haddaa ilaahay ka dhowrsa maaratay aa ku sabirtaan xaqiisa iyo jihaadkiisa watataquu ilaahay aa ka baqataan oo waya'tuukum ay idin yimaadaan min fawrihim yacni cadhadoodan haadaa tan ay idinku yimaadaan iyagoo isa soo bahaystay gaaladu markaasna ilaahay jawaabtu waa maxay yumdidkum yumdidkum ilahay wuxu uhi subxaanaه watacaala waya'tuukum ay idin yimaadaan min fawrihim degdegoodan haadaa kan yumdidku markaa ilaahay wuu idin siin madad buu idin siin gargaar iyo gurmad buu idin siin rabbukum rabbigiin oo maxay ب5,000 5,000 oo min almalaa'ikati malaa'igtiya oo musawimiina kuwii maxaan ku dhahdaa musawimiinta ahaa calaamadaysnaa yacnihi kuwii dirayska sitay malaa'igtii dirayska lahayd ee calaamad mid waliba calaamad maaratay yacnihi musawimiinta ahayd oo malaa'igtu waxay leeyihiin markay soo degayaan dirays ilaahay ogyihiin qaar baa maaragtay yacni duubab cad xidhan qaarba maaratay sida aahaarta ku sugan ayuu ilaahay soo diray maaratay ب5,000 min almalaa'ikati musawimiin la calaamadiyey malaa'igtii calaamadsanayd ayaa idin iman ilaahay wuxuu ihi wamaa jacala muu yeelin arrinkaas allahu ilaahay muu yeelin in marna 3 kun laydinku gargaaro hadday isa soo taraanna iyagu oo ay damcaan inay idin dabar gooyaanna 5 kun laydinka dhigo ilaahay arrintaa ma yeelin ilaa bushraa bushaaro mooyaane bushaaradoo lakum idinka idin sugnaatay haddaa muuminiintii tihiin iyo ilaahay ma yeelin walitadma'ina inay maxaan ku dhahdaa xasisho quluubukum quluubtiinu ay ku xasisho bihi gargaarkaas ila qofka muuminka haddaan qalbigiisu xasilin wuu fashilmaya wuu cararaya goobta dagaalkana wuu ka cararaya allahu akbar ilaahay baase muuminka sugaya wamaa jacalahu ilaahay muu yeelin hukaa in malaa'ig marna 3 kun soo degto marna 5 kun waa beder yani maaratay sidii ilaahay muuminiinta ugu gargaare ilaa bushraa lakum aayaadkani beder bay kusoo degeen ilaa bushraa lakum bishaare mooyaane lakum idinka idinu sugnaatay iyo walitadma'ina inuu sugo ilaahay quluubukum quluubtiinu bihi maaratay guushaa ku sugo wama nasru baa layidhi guushu may ahaanin ilaa min cindi illaah ilaahay mooye meel kale guushu kamay ahaanin ilaahi alcaziizi mar walba adkaa ee isagu maxaan ku dhahdaa maaratay guusha helaayey ilaahi alxakiimi isagu farsamada iyo jaangooyadiisu aanay wax surma seegtaa aanay lahayn iyo maaratay kala dhantaalan aanay lahayn liyaqdaca ilahay muxuu sidaa u samaynayaa facalnaa dalika buu ilahay yihi subxaana wa tacaala arrintaa suuraddu waa suuratu ali cimraan baan akhriyaynaa suuratu ali cimraan ayaan akhriyaynaa ilaahay ku barakeeyo maaratay faaduma cali suuratu ali cimraan baan akhriyaynaa waxaan ku jiraa aayadda boqol iyo soddon iyo maxaan ku waxaan ku jiraa aayadda 127 ayaan ku jiraa hadda ilaahay wuxuu yihi liyaqdaca ay facalnaa dalik arrintaa waxaanu u samaynay buu ilahay yidhi oonu malaa'igta muuminiinta ugu soo dejinay liyaqdaca inuu jaro oo laayo darafan qayb oo min aladiina kuwii kafaruu gaaloobaya qayb ka mida gaalada in ilaahay tirtiro oo gacanta muuminiinta iyo gacanta malaa'igta u gargaaraysa ilaahay inuu ku tirtiro oo ku laayo oo iyagoo gaalaha intuu ilaahay ofsado naarta geliyo ayuu ilaahay sidaa u yeelay aw yakbitahum ama inuu duleeyo ay yakdulahum aw yakbitahum maaratay maaratay an yakdilahum inuu ilaahay maaratay hoojiyo oo fayanqalibu ay laabtaan khaa'ibiina iyagoo nool aan wax guula gaadhin ilay kuwa noolna waxaa loo noolaynayaa inay guuldarrada iyo cadhada iyo ciilka iyo jabka ku dhacay in maxaan ku dhahdaa naftoodu ay ku ciqaabanto marka laba daraf buu ilaahay ka dhigay nimankii gaalada ahaa qaar ilaahay uu laayey oo gacanta malaa'igta iyo muuminiinta lagu laayey iyo qaar maxaan ku dhaha ilaahay aw yakbitahum uu hoojiyey oo celiyey oo fayanqalibuu laabtay khaa'ibiina iyagoo maaratay hoogay oo dulloobay
oo jabkii iyo masiibadii maaratay ku dhacay arkay ilahay wuxuu yihi laysa laka waxaa la yidhi nabiy llaahi moxamed sala allahu calayhi wasalam markii la laayey saxaabadiisii markii saxaabadii la laayey mar baa dhowr iyo 70 saxaabi oo quraa ah oo qabaa'ilka qaarkood ay codsadeen inay diinta maaragtay baraan ayay intay nebiga khiyaameeyeen ayay laayeen markaasaa nebigu sal lla alay slam aada uga muraara dilaacay markaasaa nebigu ilaa maaragtay muddo ayuu qunuudayo salaada ayuu gaalada ku habaari jiray oo odhan jiray maaragtay ilaahow maaragtay waxaad tirtirtaa oo lacnada maaratay rical iyo dakwaan iyo maxaan ku dhaha maaratay qabaa'ilkii markaa arrintaa isu bahaystay marar kalena nimankii maxaa la odhan jiray maka joogay ayuu ilaahay maaratay ayuu rasuulku sala allahu alay slam habaari jiray odhan jiray allahuma alcan maaratay camr ibnu hishaam allahuma alcan maaratay safwan ibnu umaya labadaba maaratay axaadiis way ku timi ilaahay qur-aanka marka waa laga waaniyey nebiga in dadka gaalada si caama loo habaaro qabaa'il qaara iyo dad gaara oo aan la ogeyn in ay soo hanuuni doonaan iyo in kale in si gaara loo habaaro lidalika in dadka noole gaaladaa la nacdalaa waa xaaraan si guud gaalada waa loo nacdali karaa laakiin qof mucayana oo la garanayo oo magaciisa la garanayo oo inaan ogeyn inuu hanuuni doono iyo in kale lama ogola lidalika baa ilahay qur-aanka wuxuu yidhi laysa laka kuma sugnaan nabiy llaahi maxamedow min alamri amarkii shay-un shay kaagama sugnaan adigu qadaha iyo qadarka gacanta kuma haysid aw yatuuba calayhim ilaahay hadduu doono kuwa aada habaarayso eed lacnadayso ilaahay wuu ka toobad aqbalaya oo khayr baa u dambeeya dee waxaaba ka mid ahaa raggii ugu badnaa safwan ibnu umaya iyo cikrim ibn abi jahl iyo sufyaan ibnu xarbi iyo way soo wada islaameen oo waxay noqdeen fursaantii islaamkay noqdeen allahu akbar suhayl ibnu camar iyo dadkii uu nebigu maaratay lacnadayey ee loo diiday muslimiin bay noqdeen aw yatuuba calayhim ilahay hadduu doono wuu ka toobad aqbalaya aw yucadibhum ilahay wuu cadaabaya fa inahum maxaa yeelay kuwa uu cadaabay daalimuuna waa daalimiin marka dadkan waxaa la yidhi qof mucayana oo magaciisa iyo qabiilkiisa la garanayo in la nacdalo lama ogolo waa xaaraan walilaahi laakiin gaalada si caama in naarta maaratay loo habaaro dhibaata kuma sugnaa si gaar ah si caama ile mar walba gaalaa joogta laakiin qof magacii aanad garanaynin oo maaratay gaalnimadiina aan weli ku dhiman inuu soo hanuuni dooniyo in kale aanad garanaynin ayaan la ogolayn ilahay wuxu uhi walilahi ilahay waxaa usugnaaday keligii maa fi samaawaati samaawaadka waxaa ku sugan baa ilahay keligiis ka leeyahay lilahi waxaa ilahay usugan maa fi samaawaati ilahay waxaa ku sugan wuxuu leeyahy wixii samaawaadka ku sugan iyo wamaa fi lardi waxa arlada ku sugan oo dhan ilahay keligii baa iska leh yakfiru wuu dhaafi ilahay liman yashaa ciduu doono wuu dembi dhaafi wayucadibu wuu cadaabi man yashaau ciduu doono wallahu ilaahayna gafuurun waa ilaah dembi dhaaf badan oo raxiimu naxariis badan ilahay subxaanaه wa tacaala allahu akbar أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله حي على الصلاة حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله حي على الفلاح.
لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم رب هذه دعوة التامة وصلاة الغيبة آتي محمدا الوسيلة الفضيلة بعث مقام المحمود الذي رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. إلهي وحده سبحانه وتعالى ولله إلهي وحو كلغيس كليهي ما في السماوات وحا سماوات كسغن ودن iyo وما في الأرض أرلada waxa kusugan oo dhan ilaahay keligii baa iska leh waa kow yaghfiru wuu dambi dhaafaa ilaahay liman yashaau ciduu doono wayucadibu ilaahay wuu cadaabaa man yashaau ciduu doono wallahu ilaahayna gafuurun waa ilaaha dembi dhaaf badan oo wallahu ilaahay ilaaha weeye gafuurun dembi dhaaf badan oo raxiimun naxariis badan. ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa muuminiinta ahow yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa muuminiinta ahow laa ta'kuluu ha cunina arribaa maalka ribada la yidhaahdo ha cunina nacuudu billahi min dalik. ribada ha cunina. ribada waxaa loo yaqaanaa dadku haddii lacagta qaaliya oo maaratay markii qof ganacsada ay wax ka iibsanayaan hadduu alaabta ku qaaliyeeyo ayay riba dadka qaad u yaqaanaan. taasi waa alaab qaaliyin baad iibsatay riba lama yidhaahdo. ribada waxaa la yidhahdaa laba nooc baa loo qaybiyaa. midna waxaa la yidhaha riba nasaa midna waxa la yidhaha riba fadl. ribada fadliga ama ribada dheeraadku waxa weeye qof baa lacag ku amaahiyey $1,000 baad ka amaahatay markuu amaahdii kuu soo celiyey ayaa waxaad ka qaadatay $1,020. marka amaahdaa $1,000 ee aada amaahisay markuu soo celiyey inaad lacag ziyaada a charge garayso waa ribo fadli baa la yidhahdaa. 20kaasi waa ribo. lidaalika haddaad baan lacag ka amaahato baankii dabeedna uu ku charge gareeyo ribo oo $1,000 ama $10,000 aad baanka ka amaahatay hadhow baankii aada u celiso $12,000 oo $1,000 oo ziyaada aada ugu darto maaratay ziyaadadaasi waa ribo. ribadaasna waxaa loo yaqaanaa waa riba fadl. cuntadana way gashaa. reer baa waxaad ka amaahatay 100 kiilo oo bariisa markii aad u celisay ayaa waxaad u celisay 110 kiilo bariisa. 10 kiilo ee bariiskii dheeraadkeed amaahdii ugu dartay waa ribo. ribadaa waxa la riba fadl. marka cuntadana way gashaa lacagtana way gashaa dahabkana way gashaa. haddaad matalan dahab baad haysataa gabar awalaala tihiin ayaa maaratay dahabaad amaahisay 10 garaam oo dahabaad maaratay ayaa tiri ayay kaasii qaadatay hadhow baa waxay kuu keentay 12 garaam oo dahaba 2 garaam oo dheeraad oo dahabay kugu soo dartay amaahdii lama ogola waa ribo. ribo fadli baa la yidhahdaa waa kow. ribada kalena waxa la riba nasaa baa la yidhahdaayo laba shay oo kala duwan oo laisku iibiyey way kala badan karaan. oo maxay macnaheedu tahay $2,000 waxaad ku iibsan kartaa 1,500 pound oo lacagta ingiriiska ah. in labadii lacag isku mid maahe laakiin waa in la kala qaataa oo goobta lagu kala qaataa. haddii labadii lacagayow ee laysku sarifay ee isku sarifanayseen mid maqan yahay nin baa labadiisii $1,000 buu ninkii poundka hayay u dhiibay ninkii poundka hayayna uma dhiibin wuxuu beritaan ku siinaya poundkaaga ama bil kadib baan ku siinaya. ribo taasina waa ribo oo ilaa sarifka isbedelayo labadii qof baa dulmi ku dhacaya. ribadaasna waa riba nasaa baa la yidhaha. riba nasaa waa ribadii dibdhiga. matalan qof baa doonaya inuu dahab iibsado dahabka deyn ma lagu iibsadaa maya. maaratay dahabka matalan $1,000 oo dahabaad doonaysa inaad qof ka iibsato qofkii $1,000 haysta waa inuu 1,000 bixiyaa. qofkii dahabka lahaana waa inuu dahabkii qaataa. laakiin ma odhan kartaa $1,000 oo dahab iga iibiyo aan berri dahabka maaratay dollarka ku siiyo dahabkanay sii maka maya. leanna dahabka ribadaa gasha lacagtana ribadaa gasha. marka labada nooc waa laisku iibsan karaa laakiin waa in markiiba la kala qaataa oo ninkii $1,000 lahaana markiiba la siiyaa ninkii dahabka lahaana markiiba la siiya. waxaa lamid ah matalan waxaad isku iibsatay 10 kartoon oo baasta ah iyo 5 kiis oo bariisa ayaad tiri aniyo 5 kiis oo bariiska qaado ana 10 kan oo kartoon oo baasta isii. laakiin markii waa ina kala qaadataan. laakiin haddii ninkii bariiska hayay uu bariiskii dhiibo kii baastada hayayna uu yidhaahdo maya bil kadib ama 5 cisho kadib ama berri baan ku siinaya ribaa gelaysa. leanna hadhow baastada iyo bariiska qiimahooda isbedelaya. marka si aan qofna loo dulmiin waxa laysku bedeshay ama dahab iyo lacag ha noqdaan
ama laba lacag oo kala duwan ha noqdaan ama laba raashin oo kala duwan ha noqdaane waa in goobta lagu kala qaataa. taana waxaa la yidhahdaa ribada haddii goobta lagu kala qaadan waayo riba nasaa ayaa la dhahdaa, leanna bricekii maaratay waxyaabahan lakala daynta lagu kala gatee laysoo daarsaday ayaa marka yani qiimahooda isbedelaya. marka qofna in la dulmiyo lama ogola. lidalika ilahi wuxu uri qur-aanka yaa ayuha aladiina aamanuu war kuwa muuminiinta ahow laa ta'kuluu ha cunina arribaa war ribada ha cunina. ribadu ama taa nasaa-ada ahee laba shay oo kala duwan oo mid maqan yahay aa isku iibinaysaan, ama laba shay oo isku mid ah mid ziyaado lagu soo darayo ha cunina, ribaa ka dhalanayse. adcaafan xaal ay tahay ribadaasi markay cunaysaan adcaafan mid la lamalaabay oo mudaacafatan haddana lasii maaratay lasii laalaabay. ilay ribadu qofka maxaa la samaynaya, baanka lacagta markaad ka daysataad kiradii aad dayntiisii hore isaga bixin weydo, waxa weeyaan mar walba ribada uu ku saaray baa sii laablama iyo capitalkii lacagtu ku amaahiyey iyo ribadii bu maaratay kusii daraya kugu sii daraya. dowladdii soomaaliya ee 1991 dhacday lacagtii waagaa ummadda soomaaliyeed lagu lahayd ee waxaa yar ahayd maaratay dhowr milyan oo dollar ahayd, ama maxaan ku dhahdaa maaratay 100 milyan oo dollar ahayd, maanta waxa weeye waa billions of dollars bay noqotay. leanna maxaa yeelay maadaama dowladdii soomaaliyeed lacagtii aanay bixin, ribadii way iska socotaa. ribadii intereskii layna saarayey interest kalu sii dhalaya, compound interest baa la dhaha maarata. waa rasuulkaa sheegay yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluuha cunina arriba ribadiha cunina adcaafan xaalo ay tahay mid la laba laabay oo mudaacafatan haddana lasii laba laabay oo lasii laba laabay. hadhow qofku iska bixin kari maayo, guri buu gadanayaa, dayn buu ku gadanayaa, lacagtii waxoogaa shaqadii baa ugoynaysa, ribaa la saarayaa. ribadii markay badato gurigiisii 2 jeer buu qiimii ka badanayaa, hadhow gurigii baa lagala wareegaya. marka miskiin baa miska la fula bay noqonaysaa. lidalika ba ilahay ribada oo xaaraantimey yaa ayuha aladiina aamanuu. ribada waxyaaba kale loo xaaraantiyey waxaa ka mid ah dadka xoolaha haystaa intay baananka lacagta dhigtaan bay iska seexanayaan oo shaqayn maayaan lacagtoodiin bay kareynayaan. lacagtoodii dadkii amaahda ayay balaayiin iyo trillion saarayaan. dabeedna in yar baa adduunka lacagta adduunka o dhan maanta xukunta oo ribo cuna. maanta dadka adduunka ugu taajirsan maxay ka shaqaysaan ribo. baanankay lacagtoodii amaahiyeen, baanankuna lacagtoodaasay dad sii amaahiyaan. baananku marka ribada ay dadka ka qaadaan ayay iyana bar qaataan, barhna kuwan xoolaha iskalebay siiyaan. marka waa laba qolo ummadda u heshiisay oo baaba-ay oo iyagoo aan shaqayn oo ummadda duleeyey. oo marka dadkan maaratay ribada cunaya iyagu shaqaysan maayaan ee dadka dhiigooday ku nool yihiin. ilahay marka lidalika in dahabka iyo fidada iyo lacagta iyo la kireeyo oo ribo laga qaato lama ogola. ijaarada iyo kirada waxaa la kireyn karaa uun qofka shaqadiisa. muruqaaga waa la kireyn karaa oo qof baad u shaqayn kartaa, wuxuu ku siin karaa maxaan ku dhaha mushahar. waxaa la kireyn karaa guri, waxaa la kireysan karaa dhul, leanna waxaasoo dhan waxaa ku jirta manfac iyo dhaqaalaha ayaa ku kobcaya. laakiin haddii lacag meel lagu ururiyey la kireeyo manfac ku kori maaye, dhaqaalaha ku dumaya. dhaqaalaha gaalada waa kuwii dumay, waa kuwii intaasoo baan oo maraykan iyo ingiriis iyo yurub maaratay tadqada wada laabay. leanna lacag beena oy dadkii amaahiyeen oo lacag ay uga socotay baa dadkii soo celin kari waayo. waa qof inta uu matalan 100 kun amahday soo celin kari waayo, dabeedna imika la leeyahay intaasoo milyan baa lagugu leeyay. ila waxaa lagu darayaa ribo baa lagu darayaa oo lagu darayaa oo lagu darayaa oo lagu darayaa. marka maxaa dhaqaalihii dalka burburiyey? dhaqaalo beena oo aan jirin oo nin miskiin oo suuqa joogta la iskaga qortay ayaa meeshii laga waayay. dabadeedna maxaan ku dhaha baanankii way wada dumeen. lidalika ribadu khuduuraday leedahay qur-aanka hore inoogu sheegay, sunnada nebiga inoogu sheegtay. haddii dadkan gaalada aynu islaamka u sheegi lahayn khatar badan bay ka badbaadi lahayn. laakiin inagii baa islaamka cidla la fadhiisanay, iyana jahli iyo gaalnimo iyo maxaa la yihahdaa waxay maaratay waxay meeshii la yururaan waxa weeyaan maaratay aqoon daro. ilahay wuxu uhi waa aayaddii ugu dambeysay macaawa yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa imaanka laga helayo laa ta'kuluuha ha cunina arriba waa ribada ha cunina adcaafan xaalo ay tahay mid la labalaabay oo mudaacafatan haddana sii labalaabaysa. ilaa ribadii baa sii kordhaysa walciyaadu billah. intaraskii lagu saaray iyo ribadii dheef korkii lagu saaray baa sii kordhaysa oo sii badanaysa. wattaquu llaha war ilaahay ka cabsada baa layidhi lacalakum waxaa mudan tihiin tuflixuuna inaad liimaantaan. wattaquu ka baqda annaara naartii ka baqda baa layidhi. naartii allatii naartii ka baqda uciddat loo diyaargareeyey ayaa loo diyaargareeyey lilkafiriina kuwa gaaloobay. naarta kuwa gaaloobay loo diyaargareeyena waar ka baqda baa layidhi. waadiicu llaha war ilaahay adeeca oo ilaahay raaca. waadiic maaratay warasuula rasuulkiisana adeeca sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam.
lacalakum waxaa mudan tihiin turxamuuna in laydin naxariisto wa adiicu llaha ilaahay adeeca baa layidhi wاrasuula rasuulkana adeeca salى اllahu alay wasalam lacalakum waxaa mudan tihiin turxamuuna in laydin naxariisto dhammaantiin walaalayaal halkaasaynu caawa ku daynaynaa maqrada habeen dambe 132 maaratay aayadda 133 baynu ka bilaabi doonaa ciwaanka markaan aayaadka qoraya waan khalday marka dib baanu hagaajin doonaa waxaynu kasoo bilownay caawa maaratay waxaynu kasoo bilownay laysuu sawaan baynu kasoo bilownay oo ahayd 113 aayadda 113 baynu ka bilownay marka si khaldan baan u qoray ciwaanka sare oo waxaan ka dhigay in 130 aynu ka bilownay bal waa 113 baynu ka bilownay caawa halkaa caawa haynoogu joogo sheer gareeya si dadku qur-aanka tafsiirkii uu maaratay dadka oo dhan u gaadho oo dadku qur-aanka ay u dhegeystaan oo ay u fahmaan axkaamtiisa walaalayaal intaasaan caawa idinkaga tegayaa salaaddii baanu gelaynaa jazakum allahu khayr soo duceeya dadku muraad bay leeyihiin muraad fiican baan leeyahay on macsi ahayn iisoo duceeyadina waan idiin ducaynaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu wajazakum allahu khayr ilahay ha idin barakeeyo dhammaantiin